waqti dhawaan eegay ban telefishinka dalka Ethiopia afka dawladda ku hadla bal arintan sidoo wax hadlay in waxa badan bay ka hadleen waxay ka hadleen Soomaaliland iyo Ethiopia taariikhdeedii ay wada lahaayeen waxay ka hadleen waxay ku garnaqsadeen in dalka Ethiopia iyo Soomaaliland ay sodonkii sano ugu dambeeyay lahaayeen xiriir ganacsi mid iskaashi iyo mid amni waxa kale oo sheegay in Soomaaliland xaq u leedahay oo ay dal hore oo Soomaali si iskood ah ula midoobeen waxay ka hadleen in aanay Ethiopia aqoonsigeedu aanay keligeed ku ahayn oo ay jiraan wadamo kale oo Afrikaana oo danaynaya inay Soomaaliland dal ahaan u aqoonsadaan oo xiriir ay wada yeeshaan diblomaasiyadeed waxa kale oo ka hadleen inaan la aqbali karaynin in la farageliyo arrimaha dowladaha dariska ama Soomaaliya ha noqoto ama Masar ha noqoto ama dowlado kasii durugsan ba ha noqdo inaanay farageliin karaynin danaha siyaasadeed ee dowladaha markaas wax isku darsanayeen waxa intaas dheer waa ay ka hadleen waxa weeye iskaashigaasi Soomaaliland iyo Ethiopia isfahanki inuu gabagabo yahay waxa kale oo inoo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliland uu ku wajahayay magaalada Addis Ababa waa inta ay ka hadleen waxay kale oo aad u hambalyeeyeen oo ay ku garnaqsadeen magaalada Liverpool la yiraahdo oo dalka Ingiriiska inay Soomaaliland aqoonsatay shalay taasina ay ka turjumayso horumarka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga iyo nabadgelyada Soomaaliland ay samaysay 33 sano ugu dambeysay iyagoo dhinac dhigay dhinaca kale ee Soomaaliya inay hoos u socotay 33 sano ugu dambeeyay waxay ku faaneen ama barnaamijkan hadalkan ka muuqata inay Ethiopia ay gacan weysiinaysay Soomaaliya laakiin ay ka abaaldiriyeen ama ay abaal ku dhac ku sameeyeen dalka Ethiopia maadaama ay faragriyeen arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga dowladaha dariska ay la yeelanayso dowladda Ethiopia iyagoo markaas u jeeda dowladda Soomaaliya inay faragriyeen waxaa guud ah in dowladda Ethiopia oo telefishinka uu si rasmi u cadeeyo safarka madaxweynaha iskaashigii Soomaaliland iyo Ethiopia arrimaha aqoonsiga arrintaasi soo dhamaatay waa wixii idaacadda raadiyo sheegin badan kala hadlaysay mid lahaa weegan wax badan baa isbedelaya waxaan rajaynayaa shacabka reer Soomaaliland inay aad iyo aad ay maanta maalin weyn oo farxad aad iyo aad u qiimo badan ay u tahay bal waxaan isku dayi doonaa haddii aan heli karo bal dhinaca Soomaalidu waa hadiiba dee ay haddii aan la beetin idaacadda ku jirnay intana aqalka odayaasha ee dalka Ingiriiska oo maanta iyaguna ka hadlay arrintaasi isfahanka Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa waxay ku dhiiriyeen oo ay yidhaahdeen waa in aynu saboodnaa oo aynu taageernaa arrimaha iskaashiga ee Ethiopia iyo Soomaaliland haddii aynu nahay dowladda boqortooyada Ingiriiska marka odaygu waa hadlay isagoo coda oo ka hadlay baarlamaanka halkaydii soo weliba aqalka korayaasha aqalka sare ee odayaasha la yidhaahdo Ingiriiska bal waxaan weygaraa dhinaca kale noo shargari dhammaantii raalli hada noo shargari inaadana kolka jooji lahayn ee dowladda Soomaaliya 30 sano iyo dheeraad Ethiopia waxa ay si hagar la-aan ah ugu tafaxaydeen ka shaqaynta xasiloonida iyo dowlad dariska dadka walaalaha ah ee Soomaaliya oo ay u hurtay naf iyo maal Ethiopia waxa ay haddaba aad ugu xun tahay hadalada aan loo meel dayin iyo mas-uuliyad darrada ay ku kaceen marar kala duwan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay muhimad u geliyaan doorka togan ee dowladda Ethiopia ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyada oo maanka lagu hayo isku tiirsanaanta xoogan ee mandaqada xiriirka dhaqanka iyo midka taariikheed ee ku dhidban dhiigga iyo dhidid wadaaga Ethiopia waxa ay qaadatay in aysan dhag jarab u siin eedeymaha marin habowsan ee kasoo burqanaya madaxda Soomaaliya Ethiopia oo ay u muuqato dowdarada eedeymaha qaawan ee lala daba socdo waxay haddana door biday in ay qaadato helinka samirka qalqaalada togan iyo baxnaanada danta guud ee dadkeena aan marnaba kala maarmin Ethiopia waxay hoosta ka xariiqaysaa walaaca qotada dheer ee ay ka qabto ganacsiga hubka fudud ee ku soo qulqulaya geeska Afrika loolanka colaadeed ee ka aloosan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aan amnigooda gacanta lagu hayn ah in ay dalalka gobolku isku dubaridaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka dembiyada noocan ah Ethiopia waxay jeceshahay in ay ku celiso ku kakanaanta la dagaalanka argagixisada
iyo fiditaanka qoryaha yaryar ee sharci darrada ah, hubka fudud iyo waxaha qaraxyada loo adeegsado. Itoobiya waxay sii wadi doontaa isbabartaaga walaalaha Soomaaliya si loo xaqiijiyo hiigsigooda ah helitaanka nabad waarta, xasilooni, horumar dhaqaale iyo iskaashiga gobolka. What? qoladaasina waa warqadii weeye wasaaradda kasoo baxday oo ninkii xaj sheekh maxamuud ahaa aakhira lagu diray, iyadoo lagu sheegay inuu yahay qeyrilmas-uul aan dalkiisa mas-uul ka ahayn. Taa beddelkeedan uu ka shaqaynayo arrimaha loo dirsan oo ah arrimaha Somaliland iyo Ethiopia. Adiga laftiisa waxa lagu dhihi waxa weye, adiga laftaadaanu ku ilaalinaya, qaraxyadaanu kaa ilaalina, ciidamadii baa kula jooga, dadka Soomaaliyeed baan dadkaagi baan mas-uul ka nahay. Macnulkarim nuxur ku waa intaasu shaqo aan lagu dirsan iyo dal wax isku darsaday oo aan shaqadaadaba ahayn baad kaga mashquushay dadkaagii nabadgelyadeedii. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa si dalkaaga iyo ummadaada aan kugu ilaalino bahdilaad ka weyn oo dowlad loo geysto. Weliba laba dowladood darisiisu geystaan. Waxaan filayaa halkaa dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya degan wax gaarsiiyey hoggaan xumada iyo hal adeeg la'aanta iyo muwaadin la'aanta hogaamiyaashooda xamar saldhigoodii in la yidhaahdo dalkiina ku ekaada oo Soomaaliland waa dal idin ka madax bannaan, weliba idinkaanu idin saboot garan, idin caawinaynaa amni ahaan, waxaa laga subxaanlaysta wey. Kuwaasaa Soomaaliland usoo buuxay, kuwaasaa lahaa baddoodaan xukunaa iyo annagaa xukunaa. Lagu leeyahay annagaa idin ilaalinaa, annagaa idin caawinaa. Abaal darayaal baati dad abaallaawayaala oon abaal lahayn. Laakiin innaga maxaa inoogu muhiimsan oo innagu waxay tahay arrintan iyo taargetkeennu ah in Itoobiya ku hal adeegto oo ay taagnaato halkii iyo wixii aynu ku heshiinay laba dal ahaano. Waa markii labaad ee maanta marna Soomaaliya la hadasho, marna ay ka hadlaan guulaha siyaasadeed, dhaqaale, istaraatiijiyadeed iyo isfahankii Soomaaliland iyo Itoobiya inuu dhammaaday uu gebagaba yahay iyo safarka madaxweynaha Soomaaliland. Taana ay si gaar uga hadleen, weliba hambalyeyeen Liverpool oo dowladda UK gobol ka mid ah in ay Soomaaliland aqoonsadeen yesterday. Weliba inoogu dareen inaanay Itoobiya lafteedu keligeed ahayn, ay jiraan waddamo kale oo iyaguna u helay inay Soomaaliland tacaamulaad iyo cilaaqaad siyaasi iyo dowladeed la sameeyaan oo aanay Itoobiya keligeed ku ahayn. Oo markii ugu horreysay dhinaca Itoobiya ka maqlay, yaa inagu odhanaya? Waa telefishinkii afka Itoobiya ku hadlaya xukuumadda. Wadankaas waad ogtihiin, midiyadu aad buu xirxiray. Halka keliya dadka 120 milyan warka ka qaataan waa telefishin keliya dowladdu leedahay, maaha dadkiina waashay kamaradaha la wareegay ee telefishin hebel iyo maxay kale hebel ee Islaamiya odayaasha wareysta ma. Hal telefishin baa dalkaasi leeyahay, hal idaacad oo rasmi ah iyo laba saddex waxa weeye de brogofmenti oo dowladda uunta maaragtay ka shaqeeya arrimaha qaranimada ee dalkaasi, ama amxaar ha yeelata ama tigriy ha yeesho ama dad kale ha yeeshaan. Laakiin qadiyadda dowladnimada iyo jiritaanka isku haynta dalka Itoobiya bay inta badan ka hadlaan. Laakiin halka warka laga qaata waa telefishinka dowladda Itoobiya. Iyagaa inoo sheegay madaxweynaynu baxay, heshiiskaasi dhammaaday, Soomaaliya aan dhig loo dhigaynin, ku hambalyeynaya in dowladihii kale ka qayb qaatay in Soomaaliland hesho aqoonsi. Tusaalaha ugu gaaban ay soo qaateenna waa magaalada golaha deegaanka ee magaalada Liverpool. Intaana faraqeynta idiin furin oo waxa weeye maanta waxaan idiin soo qoray weligay umaan farxin saan u farxay maanta warkan maahayn, laakiin wuxuu ahaa bixitaanka madaxweynaha iyo warka ka soo yeedhay Itoobiya inay diyaar u yihiin imaanshaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Hal mar baa idinku celinayaa faraqeynta idinkaa siinaya, inoo sii sheer garaya kolley idaacaddu imika waxa u badanaysa waa damaashaad weye, waayo qoladiiba dhikar ku ridayna Soomaaliland kasoo horjeeday in kaarti ku dhacday. በደገፋን ለድን የሚል ድምፅ በፓርላ በጉዳዩ ዙሪያ ንግግር ካደረጉ የምክር ቤቱ አባላት መካከል የወግ አጥባቂው ኮንዘርቫቲቭ የፓርላማ አባሉ ስቱዋርት ፖላክ የአውሮፓውያን አቆጣጠር ጥር 1 ቀን 2024 የተፈረመውን የባህር በር መግባቢያ ስምምነት በይፋ እንደግፋለን ሲሉ ንግግር አሰምተዋል።
لورد بولاك يمغبابي سندون كتناوي يهي لوت مامتات يمي استشلاك مال لو سيلو اود سوتال سنمنتون يسات عطال سيلو لمكربي توابالات عبر قالت شيهم ميتوبيان يمجمّر يوا يتمج عبال حقر يادرغاتال سيلو اكلوال بولاك The landlocked country Ethiopia had long needed reliable and cost-effective access to the sea to enhance trade and this agreement addresses that economic need and also enhances security. So the Ethiopia-Somaliland MOU is a landmark agreement with wide-reaching implications. It addresses crucial economic and security needs while setting a new path for regional diplomacy and international recognition. My lords, as we navigate these complex geopolitical landscapes, it is essential. What I am... in the Horn of Africa, we must support the efforts of countries like Somaliland to bring stability in this region, regional diplomacy and international recognition. My lords, as we navigate these complex geopolitical landscapes, it is essential that we remain engaged and proactive in fostering stability and cooperation in the Horn of Africa. We must support the efforts of countries like Somaliland and Ethiopia to bring stability in this region and I look forward to working with the noble lord collins on this matter way hay falaqeynta ka dhisilaya telefishki qaranka dalka ethiopia wadanka federaalka ethiopia warkeedu waa cad yahay waan noo cadeeyeen hadii la idma halka hawluhu marayaan waxaan filayaa shacabka reer somaliland war weyn oo ay filayeen in badan bay shacabku lahayn miyaan dhinaca ethiopia war rasmi ka imanayn waa haysan baan filayaa aan waagul iyo gobolnimo shacabka reer Soomaaliland soo hoyatay waxaanu sugeynay muddo dheer iyo waqti dheer aynu inta badan kunti geejis ku jiray dalnis dibadda dis adalad ma yumaa soo urrin dad kale madaxu salaax gudaheena iyo dibadeena dagaal inaga jiray laakiin maanta waqtigan saacadahan maalmahan aynu hadda sugeynaa waa maalmihii guusha farxadda dabaaldegga qaranimada iyo dowladnimada tadina ciidada kale waxaa garab yaalla waqti madow saacad madow wigag madow bir madow iyo taariikh madow oo kuwii Soomaaliland ka soo horjeeday faatirka ayaa mudawdaha beelanaas maalmaha qaar way nagu adkaayeen maalmo badan oo saymaheeda leh oo silciyeeda leh oo warwarkooda leh oo diritooda dagaalkooda leh oo doodooda leh baynu soo mar laakiin maanta waxay noo iba furmaya aqoonsigaasi qayb ka noqonaya hididiilo cusub hami nool iyo horumar shacabka reer Soomaaliland ay gaaraya waxaanu quluubtina iyo qalbiyadeena ku haynaa wixii halgabayaashii aqliga aqoonta muruq maalka maskaxda iyo haddii la mid wax weeye qumacba ku dagaalamay iyo waranka iyo mudacba ee u soo dagaalamay dalkan Soomaaliland inaynu hayna dhaxalkoodii inooga baahiyay intena kale inaynu dhaxalka awooga iyo jiritaanka qaranka iyo calanka tooxidka inaynu dhabarka u ridano mas'uuliyadaasi responsibility-ga aynu qaadano waa mid loo baahay intii ka shaqaysay intii soo dhimatay intii u dhaawacantay intii aakhira u joogta inta maanta inoo hoggaaminaysay inta dambe ee kuwa dhabarka ku jiray kuwa maanta cararay kuwa maanta qaangaaray inta uquush iyo aqli bale ee caafimaadku ilaahay siiyay ee dalkooda u hoggaaminay waxaanu rajaynaynaa ina u darbay yihiin difaacidda dowladnimadooda iyo qarankooda midnalay mar kale shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo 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 way daa dir hadii way daa dii ugu horeysay ee u dabaal degta aqoonsiga Soomaaliland mar hore ayaa idaacaddu warkaasi idin si sheegtay hadda doonaysan dibad yar xasuusiyo hal minid wax ka yar bay idaacaddu idin ku bishaareysay hadda xasuustaan shirkare barnaamij wad soo qabanaya falaqeynta dibad yar xasuusiyo hadda leeyahay dalka Soomaaliland magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliland oo Muuse Bihi Cabdi wuxuu hoggaaminayaa ay maalinta Sabtida uu ka eedoon doonaan dalka Ethiopia xaruntiisa Addis Ababa halkaas ay ku soo afmiri doonaan heshiisiisa safkarada oo sanadkan horeantiisa ay kala seexdeen xukuumadaha Addis Ababa iyo Hargeysa
هذا ورقة كيمان أيام قال له أرجيسا يا تباحية إن مدحونها تمرد السومالي لأن يوفت بلارنا وهو قامين إياه أي سفر كنت جيان هالكاس يبغوا سواف ميري دونا ونبدر دونا أشيسكي سفكرت كها متحسبيا سومالي لأن يا أشيسكا سكفى يدي دونا إن هي شاقون سعربية ودلك يتوب يا جونا واقع هذا يتوب يندينا إسكاش جبضة يا يهري دونا تمرن بيو ذا أكسس كويرتو إيو حارون دينا إذا مو ضبطة به وريك سوكرة كل سويدا عدا راديو رشيد wararkaanu ka helayno xarunta looga arimiyo dalka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliland oo Muuse Bihi Cabdi wuxuu hoggaaminayaa ay maalinta Sabtida uu ka eedoon doonaan dalka Itoobiya xaruntiisa Addis Ababa halkaas ay ku soo afniri doonaan heshiisii safkarada oo sanadkan horeyntiisa ay ka saxdeen xukuumadaha Addis Ababa iyo Hargeysa هذا ورقة كيمان أيام قال له أرجيسا يا تباحية إن مدحونها تمرد السومالي لأن يوفت بلارنا وهو قامين إياه أي سفر كنت جيان هالكاس يبغوا سواف ميري دونا ونبدر دونا أشيسكي سفكرت كها متحسبيا سومالي لأن يا أشيسكا سكفى يدي دونا إن هي شاقون سعربية ودلك يتوب يا جونا واقع هذا يتوب يا ندينا إسكاش جبضة يا يهري دونا تمرن بيو ذا أكسس كويرتو إيو حارون دينا إذا مو ضبطة به وريك سوكرة كل سويدا عدا راديو رشيد waatay daad raad u shibaab ka soo reesay telefishinkii dawladda federaalka Itoobiya soo dhawaad dhamaantiin idinka isku soo reejinayaa kulli barnaamijku wuxuu badanayaa hambalyo iyo ka hadal taariikhdii iyo dhibtii aynu soo marnay soo dhawaad dhamaantiin telefoonku waa free yahay shaashada waa ka soo qabanay way ablaha halka ku jira jeermati fadlo waxaad ka codsanaya ina barnaamijka noo sheeganaysa inaadare codku miyey waa caadi ahayn codku waa caadi wana soo daa waxa tiri codka iska hagaaji laad codkeedu waa caadi wey وإذا عدم إذا المغلي واضح عادي واضح هذا وي واضح وي عبد الكريم إن بحدوري قلت له قدام حارقات لا تغاصوها ما غريزة هم غلارو ما غريزة عبد الكريم ما غريزة أنا هم غلو هيك هذه عند دب صوت بعدين يسافر يا ولين كان سوق رجل اللي هو مغلاي وردي ده إذا عاد يرتك الداي مغلوب دي كلام اللي ذكرني أي سلو السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام سلو هاي مندبي way sidoo kale taa halka ka soo baxay telefishinka dalka Itoobiya waan dhistay laakiin qadax maray ku baxay dad ka fahmi karaa noo macnaado way waxay ka hadleen isfahankii waxay ka hadleen oo gabagabeeyay waxay ka hadleen madaxweynaha والله سيك عمار من لك لو بسوي كرنا لنا واضح يا إذا عندنا أجاد بابو حيرنا لنا ثانتي واضح يا وي برام خير من غضو برام خشب برام خشب أيو من الحصة أيو من الحصة أيام قصة لنا ومن الحصة أنا عضو مرحاك على هذا واضح عضو ودك هتشكتوا أنا وهي يا دي سوي لالي أي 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 أدبا خسر عوي
عاد ما خسر الله أي ودك ودك هتشوفته عاد ما نوي عاد ما صدق أي قلوين كا مين أنا وجهي تشوفو عاد سير عليه وصل أسوق رعين أنا وجهي يا مين أنا وجهي اللي دينجي إذا عندك سوق يقول لك إسكندريستي